kaawasaaaa warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta waana mid loogu talagalay in bulshada jamhuuyada somalilan lagu wacyigeliyey sidii ay u balanlaha dastuurkaqarana jamasominqodobo kala duwan oo dastuurka uu markaasi ka kooban yahay sharaxaado kala duwan oo labada garyaqaan inoo sharaxaya qodobada dastuurka jamhuuyada somalilan iyo muhiimadiisa iyo faahfaahin inaga siinaya ayaa hore markaasi aada ula socoteen oo aada markaasi usoo daawateen usoo dhegeysateen qaybtan iyo barnaamijkan aanu bilaabanna nu gudageli doonana waa qaybta sadexaad eewaaxdaulina xubintaaa qodobka sideetanaad ayaa markaasi ka bilaamaya oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka anagoo raacin doona qodobka koob iyo sideetanaad oo saguna ah waaxda fulinta labadan qodob ayaa markaasi inoo shaaxi doonaa garyaasoo dhaaaqodobaano aawaad mahadsan tahay waliye maxamed ismail aamdul waxanu ku jiaa qybt wanu bilaabaqaybti sadexaad ee dastuurka oo ah waaxda fulinta waaxda fulinta waxaa la yidhaahdaa sidaynu hore u soo sheegnay qaranku wuxuu ka kobanyaay saddex waaxood dismaha qaranku oo ah waaxda fulinta waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta waaxda fulinta waxaa loo yidhi xeerkay fulinaysaa xeerka ay waaxda xeerdejintu soo saarto ayay u xeer saaran tahay fulinteeda garsoorkuna xeerkaa ayuu ka garnaqaa haddii khilaaf ka imaado oo u fasiraa sidaaynu iyadana ku arki doono marka la macnaynayo qodobbada waaxda garsoorka ka hadla markaa waaxda fulinta ama waaxda sharci fulinta ayaalagaga hadlayaa oo ah sida kale mara ma si kale loogu loo tilmaamona waxaa layada xukuumadda qaranku wuxuu yeelanayaa qodobka sideeaa wa ley qaranku wuxuu yeelanaya waaxda fulinta oo ka gaara kana madax banaan waaxaa dejinta iyo kartoorka sadexda waaxood mid wadaa hawsheed madax baaantnu horusoo aragnay qodobka sodon iyo sideed markaa qaranku wuxuu yeelanayaa labadii waaxood hore waaxdii eeldejinta wnusoo aragna iminkaa waadii fulinta aya halkan ka bilaabesa qaranku wuxuu yeelanayaa waax la yidhaahdo waaxda fulinta oo ka madax bannaan waaxaha xeeldejinta iyo garsoorka shaqa ahaanna way ka madax banaanta dabeecad ahaanna wa ka madaxbanaanta shaqa ahaan way ka madax bannaanta xeerkay fulisa xeerarma soo saarto kamana garnaqdo w khilaafa shaqadeedu wax wey inay fuliso siyaasaddajiso xeerarka la soo saaro fuliso dabeecad ahaan way ka duwantahay shaqa ahaanna way ka duwantahay labada waaxooda kale wayna u madax bannaantah sharcida oo labadaa midkoodnama faragelin karo waaaxda fulinta wax sii sharaxaya qodobka siddeetan iyo koowaad waa axda fulinta oo mararka qaarkood loogu yeedho xukuumadda waxaa ka madaxa madaxweynaha waxayna ka kooban tahay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada ee madaxweynahu magacaabo qodobkana sii fasiray oo axdafulinta wuxuu yidhi waaaxda fulinta oo mararka qaarkood loogu yeedo xukuumadda waxay ka kooban tahay madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wasiirada madaxweynaha markaad eegto

dowladaha waa u qaybsmaa dowlada baarlamentaria ama dowlado baarlamaan iyo dowlada madaxtooy xukuumadaha aa wa qaybsma marka dowladaha baalaman baaramanrasal wasaaaha laga dhedoor ama rasal wasaaaha doorta ama barlamana doort raawasaaaha ama dabadaoo balaman gudihi adort isagaa madax ka noqda xukuumada amawaxda fulinta halka dowlada madaxtooyada dadweynhu toosudoort madawena dadweynaha toos doorta madaxweyneha markaa madaxweynaha ayaa ka ah madaxa xukuumadda ah madaxa qarankana ah markaa nidaamkeennu waa dowladd madaxtooyo waxa uu leeyahay waax fulin oo uu madaxweynuhu madax ka yahay isagoo haddana qaranka oo dhan madaxu ah waaxdaasi waxa uga hooseeya madaxweyne ku-xigeen howlaha ku kaaliya sidaynu arki doonno oo lala doorto waxaa kale oo ku kaaliya oo uga wakiila wasaarad walba iyo shaqo kasta oo gaala gola wasiir madaxweynahay wakiilloogayahy golaha wasiiro isagoo magacaabo ama wasiirro uu madaxweyne magacaabo golaha mar waa la oran karaa waa gole oo hay-ad ahaan buu u dhisan yahay dastuurku sida uu sheegay gole ayuu u bixiyey markaa hay-ad ahaan buu u dhisan yahay mare waa wasiiro oo qof qof bay u dhisan yihin ama xafiis xafiis hawlaha madaxweynaha oo xukuumadda ka madaxay hawlaha qaranka ayuu qeybba u magacaabaya maalan tusaale arimaha maaliyadda oo kale wuxuu magacaabayaa wasiir maaliyadeed waynu aragnay xukuumadihii kala dambeeyay mar magacabeylahay wasaaradda maaliyadda iyo xiriirka caalamiga waaadahorumarinta maliyada wasaarada maaliyada mr wasaarada mala qorsheynsira magayo kal duwan marba intii shaqadii uu doono ayuu udiranaa wsi ammrarimaha warfaafinta o kale mar wasaarada waraafinta mr wasaawaid diiska mar wasaarada wara danelinta mar wasaarada dariiska dhaqanka iyo hidaha magayo kal duwnb s m markaa waxan arkanaa in madaxweynhu شقة عيمن بوسير وسير, وسير كي سكنه وحوي سردا كوس فرعمية حلال الكلام وها جسم جود وها جسم واحد وحيه ما مركا حوله كلام وها سرود المركا اللي سقيه أيه وها لا يرد حكومتي مركا وها لا يسوق هذا نيا وسير كأو مضحة وسارد عيمن وسير ك شقارة وها الشقية شقارة وقص هذا جسم جود شقارة ما مركا وسياسي دوه جامية شقارة ما وسارد دوه جامية أيه وها الشقية markaay qaabkaa tahay ayaa waa l oaa maraa hawlaaa fuia waxbarasado kale waa hormaria wbaaaa iyo ya marwwaaawabaaaa ar mar waahad wasaaada waxbarasada hidaha mar waa waaa wabaraaa barbarina magao kala duwaba sooaada hawlaa laiin hawl aymanba wasaarab diamadae sago a mad arina muii eebaa jiraa mar walb wax ka bedelo dhismaha iyo waaas

mararka qaar waxaa la sameeya wasiiru dowlayaal waa wasiir aan xil haynin oo isaga laftiisu waaa laihaahdaa nidaamka nidaamka dowladnimada wa lagu ad wasiiran xihan ministr santefolia midaan boorsalhayn mida boorsn midaan xihan laakiin uu sheegaya xeerkeena dhismaha xukuumadu shaqooyinka u qabanayo waxaaba u ka horeysiinayaa oo isagaadba moodaa inuu wasiir kuxigeen yahay markaad xeerka xukuumadda dhismaha xukuumadda iohd madax banaan eegto xil buu leeyahay xilkaana waxaa xeerkaasi cadeeyey markaa intaasay ka koobnaaneysaa waaxda fulinta waa hay-ada yaryaro madax bannaan waaxda fulinta bayna arki doonaa oo ka madax bannaan fulinta xukuumaddiina si ugu jiraa madaxweynahaay hoos tagaan toos wasiirraday ka madax bannaanyihiin amawawe ama waxaa weyaan wasaarad bay hoos tagaan oo xukuumaddiun bay ka mid yihiin matalan waxaa ka mid a hay-adda wadooyinka oo kale wasaaradda hawlaha guud bay hoos tagtaa waxaa ka midah wakaaladda biyaha oo kale waxay hoos tagaan wasaaradaha waxay hoos tagaan wasaaradda hawlaha guud ama dowlada hoose markaa waxaa ka midah hay-adda hay-adda duweegista shuruucda oo kale wasaaraddan hoos timaada mar horena wasaaradda cadaalada hoosi iman jirtay mara madax bannaaneyd marba sidii loo doono ayaa madaxweynuhu doono ayuu u dhigayaa maamul ahaan baa laga madax banaynayaa laakiin waxa uu ku leeyahay kormeer qaare toos bay u madax banaanyahi oo k dastuuru sheegi dooa waa xeelaalyaha guud baanka dhexe iyo hay-ad kale oo kasta oo kale oo sharci ku dhisan oo sharci madax banaanayey hagaag aadbaad umahadsan tahay garyaqan qodobka sideetanaad maadaamo waaxda fulinta ay ka gaartahay oo ka madax banaanta waaxyaa xirdejinta iyo garsoorka sideeba sharcigu uu ogolyahay wadashaqiynta u uga dhexaysay horta waxa isku xidayaa xidhiirka u aha qaranka waa sharciga sharcigun baa ah dabarkii u xadrhigii uu midba meel kaga soo xidmayey mid sharci bay samaynaysaa waa xeeldajintii midna sharcigii bay fulinaysaa midna wixii khilaafka imaadday kaga soo horaysaa marka saddexdooda xidhiir baa ka dhexeeya xidhiirkaa ka dhexeeyana xidhiirkaa sharci